كسو دوادا قيبتي أفراد برنامجك هلو دكتر تدواد كان برنامجك وحينو كغاها لينا دوان وحابلا بانيسا بشا صنقاد أما بشا رمضان هدوا سيقارا وحينو برنامج كان اقو ايقي دورنا رمضان كا يعودر كمعانك أما ديابيتيكا برامج كوا حي لغو مرتيا دكتور أبشر عبد الله منصور وآد كلاس عدتين قيبه هراء برامج كهلو دكتور دكتور أبشر آدي آد ما كوما هاد علينا وقت جاجا هدي الله إدمه وحن جود جلينا بشي رمضان أما بشي صنقاد إلهي نجو جارسيو عفماد يعمر دير إن مرك وجوه الرئيس وحن رأينا شرحات كوبن آد نجسيسو إن قفكي عذر كي قبي هدنا دوني إنه صامه een sida arintaasi ay dhibaatooyin ka soo gaari kara fursadaha uu u haysto inuu daawadiisa isagoo qaadanayo oo cudurkiina een iska ilaalin karo soonkiina u soomi karo aa adiyada yama sanda mulid wana dhawahay een waa su'aal aad muhiim u ah wana runta ramadaanka ayaa soo socda een maxallada dadka sokorta qaba iyo dhibaatooyinka ay la kulmi karaan ama maxallada sidii ay wax yeeli lahaayeen ayaan wax ka taabanayna in sokorta sida taqaanidba waxa way dadka qaba in waxa aad ma control ka dumiya ama aan la control karin sokorta ayaa cirka galeysa ama haay noqonaysa way badanaysa marka diabetic dadna sida la socoti laba nooc way type 1 mid la yiraado oo arurtu ku dhaco iyo type 2 oo ku dhaco dadka waaweyn oo ku dhaco een oo maxan ku dhahaa ayaa loo kala saaraa marka een waxyaabaha macnaa qofka dadka oo type 2 ga badana way hadii aan wax dhibaato ah weynaysan qabin dad qaar kamid ayaa waxa jira sokorta kacda degta hoos aada kuwaas xogaa qatar wax ugu sugan yihiin een maxan ku dhahaa in ay hypokalemia ama sokorti ay hoos u degto ama hadhowna ay dhacaan ama koma waxyaabo ay ka imaadaan laakin badana ma dhacdo kuwa type 2 ga ama dadka weyn ku dhacdo oo keenay cayilka iyo sedentaryga iyo waxyaabaha keenay kuwaas caadi ahaan ayagoo qaadanaya kaniiniyadooda oo tablet kooda qaadanaya oo is ilaalinaya ayay soomi karaan oo ramadaankii way wadi karaan hadii lacala qofka insulin qaadanayana saas oo kale oo macnaa uusan tablet ahayn insulin loo bedelay uu isticmaali karaa markii habeenkii la gaaro laakiin waxa jira dad qaar kamid ah sokorta malaha hoos u kacda hoos u degta malna cirka gasha dadkaas oo kale waa in maxan ku dhahaa aad uga taxadaraan maxan leeyahay nafta binaadanka ayaa ka muhiimsan waxyaabaha qaarkood oo maxan yiraahdaa in la tashtaan wadadada diinta ah ee saan ugu dhacday inay yiraahdaan marka dad qaar kamid oo waxa jira laga reebay waana sameyn karin ayaa jira type 1 marka uu imaadid type 1 waxa waa insulin oo dhan maba jirtaba macnaa ciyaalkay ku dhacda ma soo saaraan insulin ay qaataan inkastoo kuwaas leftirkoos aan arkay dad badan oo isticmaala ayagoo sokortii maxaa la ramadaankiina sameynaya habeenkiina isticmaalaan insulintooda isticmaalaan kuwaas khatar zaa'id ah ayay leeyihiin maadaama maxaa la yiraahdaa insulin dhan meesha ma taalo mararka qaarkood marka ama sokorti cirka gali karto ama maxaan ku dhahaa hoos u dhici karta ayagana in laga fiirsado ay aad u baahan tahay waxyaabaha sokorta oo dadka type 2 ga ama qaybta labaad keenaya waxyaabaha oo zaidina waxa waa cayilka marka ramadaanka qaar kamid ah uu u fiican yahay waxa u imaanaya in miisaan dhumiyaan ayay u imaanaysaa markii cuntadii laga go'o habeenkiina markii la gaaro ama la afurana cabitaankooda inay ku dadaalaan cabitaanka biyaha ah dehydration-ka inay isticmaalaan kaasi aad muhiim u tahay xataa waxaa jiro dad cayilnaa markii ay soomaan ama ay galaan diet soon keliya ma aha diet ay galaan miisaanka ay ridaan sokorti ay baabaado waxaan ka hadlayaa type 2-ga dadka ah habkaas ay ula dagaalamayaan laakiin type 1-ka waa aad xoogaa complicate u yahay uu iska dhib badan yahay inkastoo hadda mashiinna soo baxeen oo lagu rakibayo oo insulin wata qofka automatically sokortii hadday kor aado oo ku daynaya ayaa lasoo saaray jarmalka ugu horeeya samfilay iyo maraykanka iyo caruurta waa lagu rakibaa bomboyna lagu rakibaa bombadaas waxay sii daynaysaa insulina ku jiro waa la bedela habkaasa u isticmaalaan marka in aad looga taxadaro waaye ramadaanka
واغرت دكتوره ان soomaalidu waxaan ku naqaanaa inaynu nahay dad aad u jecel in sambuuska iyo burka waxyaalo badan saliid lagu kariyay ba jira oo dadku isticmaalayaan in cudurkiina dadka qaarkiis ay qabaan sidoo kale hilibkiiba kamid ah iyo waxyaalahaas oo kale marka sidee la isku dheelitiri kara marka in waxyaalahaasi qofku uu jecel yahay inuu qaato macmacaankii laga yaabo inay ku badan yihiin qofkii maanta soomaana jecel inuu wax kala duwan cunana sidee arrintaasi lagu xallin karaa dadka su'aal aad muhiim u ah oo maxaan ku dhahaa in la isweydiiyana u baahan dadka qaar ka mid ah oo halistaas qaba oo maxaan ku dhahaa waxaa caadi ahaan talo wanaagsan ahaan lahayd in aysan u dhowaanin ama iska ilaaliyaan waxyaabaha aad macmacaanka u ah oo sokorta cirka gelin kara oo dhibaato u keeni kara inay iska ilaaliyaan sidaa taqaanid sokortaas aad u badan jirka ma xamili karo dhibaatooyin fara badan u keenaya keliyaha ayaa dhib ugu imaanaya indhihii u imaanaya dhaawac hadduu ma raysanayaan haddii nabarada qaar ka mid ah xataa in amputation ama la jaro meel ka mid ah ayaa jirkooda ay qasab noqonaysaa marka inay iska ilaaliyaan ayaa aad u wanaagsan weliba waxaan dhihi lahaa in maxaa lahaa cuntada caadiga ah in ay cuntadaas ay ku afuraan ama ay cunaan cunto normal ah oo aan lahayn macmacaankaas tirada badan kii normalka ahaa ay ku kontroolayaan daawooyinkooda inay kaas isticmaalaan ayaa ilo wanaagsanaan lahayd intay isticmaali lahaayeen waxyaabaha qaarkood oo macaanka tirada badan leh intay isticmaali lahaayeen waa garta dictore marka waxaa jirta waxaan qofka caadiga ah oo bini aadamka ah waxaan ula jeedaa qofkii aan qabin cudurka qofka markuu gaajoodo waan ognahay wuxuu dareemayaa inuu yaro diido qofkii wuxuu isleeyahay tabardarri baa ku haysa waa gaajaysan tahay laakiin qofkii sokorta qabay haddana soomay oo dhici karta maalintii subaxii ilaa duhurkii inuu dareemayo tabardarri laga yaabo sokorta inay dhacsan tahay laakiin isagu isleeyahay waa sooman tahay oo malaha waxbaadan cudurin khatarta marka arrintaas ay leedahay nooga waran iyo waxa ay tahay qofka inuu sameeyo sida mawlidu la socotid dadka sokorta qaba badanaa qalabaa la siiyaa mashiin yaraa la siiyaa oo lagu cabiro sokorta waxaa aad u wanaagsan haddii tabardaro zaa-id ah u timaado mararka qaarkood dhididaa la socon karo qaryo ama jareer ayaa la socon karto inuu sokortaas cabiro haddii sokorta ilaa iyo xad ay ka hoos marto maxaan ku dhahaa inta waxaa lagu cabiraa shan ay dhahaan haddii laakiin laba meelahaas ay gaarto waa inuu afuraa wixii ugu horreeya oo macaan ah inuu isticmaalo waayo sababtoo maskaxda waxay isticmaashaa sokor ayay isticmaashaa ma isticmaalayso dufan ma isticmaalay sokor u baahan tahay sida taqaanid maalintii rubac sokor ah ayay cuntaa iyadoo kasoo saaranaysa cuntada aan cunno marka mashiinkaas ay haystaan ayay isticmaalayaan haddii uu normal yahay uu saddex uu ka badan yahay soonkooda way wadanayaan laakiin hadduu saddex ka yaraado oo laba meel hoos uu gaaro markaas inay iska furaan ayaa wanaagsan si maskaxda ama damaj aysan u gaarin ama kooma aysan u gelin cabiraad inay ku socdaan waa garta culimmadan taas kole su-aali doonaa laakiin waxaa jira dad yiraahda culimmada qaarkood isuliinka waa la isticmaali karaa qofka marka haddii duhurkii isagoo jooga oo isleh shan saac baa ku dhiman afurkii laakiin cabiray uu arkay inay dhacsan tahay cerbad ma isticmaali karaayo masuu celin kartaa cerbadda maya mawlido cerbadda waxaa loogu talagalay sokorta inay dejiso marka ilan looguma talagelin sokorta inay qaado sokortay dejinaysaa insulinta lagu sheegayo waa dhicaan oo marka annaga cuntada cunno cuntadii sokor fara badanay leedahay carbohydrate wixii kor ay aadaysaa kaas ayay dejisaa dadka diabetikada ah laba haba kuwa tybonka ah ma haystaan insulin dhan jirkooda ma laha markay cunto cunaan way isduraan cirbadaas isduraan si sokorta jirkooda ku jiro ay u degto kuwa kale type tuga ah waxaa dhici karta inay leeyihiin ay qabaan insulin way u joogtaa laakiin wax ma qabanayso oo jirkooda ama waa cayileeyihiin ama resistance wax la dhahaya ayaa jirto marka cirbada la isticmaalayo waxawaaye waxa loogu talagalay sokorta inay dejisa ma qaado kor uma qaado lamana ogolo caadi ahaan waxyaabaha sokorta kor u qaado inaad isticmaashid ama isku durtid marka ramadaan la joogo waaya xilliyada marka dhibaata ka jirta gaar ahaan dadka qurbaha jooga kale oo laga yaabo
ساعدة ديارنتي سوامين إن هدنا إسكو دويهين أفرتكي يعشدي يسعورتي قفكين أي تهي سدح جير أما دويد إن وقاتو أما لوجر كنينية يعربدي سيدي أوفي عن قفك أهرنتاس أكو سامين كرا أدو دكتور أشرحيا ها إن ماركو أوغو هوريسا هدي داودا وسدح جير غادن جيرستيس معناه دو حواي سدح جير أيو عنتا عوني جيري قضيه يقراعي عشو لكن هذا وقت اللي وحدنا إزبدلا يو ما يشوف حي سوق إيمان إنسانه ماركيلا أفرح قال أما عشر لقى ما جرى أما إنه مركز بحشة يو أيه أيه أم إنه مركز سعور يكون عفته ضد كقار كم إحنا وحس ميان إن وي أفران وعشيان مصحورتان ويكبودان مركز ضد كحس أكله إن اللي بتجر كلية استعمالان وإنسولين تأما يقعدنا يان أما كنيني استعمالا يان حد كليمت كيلوغوتا لقلي أي يريان أي أدو هابون سي أي سندباتو أوغو إمانين إسلا عنتدي أي عنين لولك أي سن أدجينين إسلا هبين كيو سندباتو إمانين إلان إلا يوم مالنتينا ويني غاجودان أنا غاجة يكو جوغان مركو حي أدو تلا أهان سينا يان أما تلا لبحنا يا إن مهيم تهي إن أي سحورتان سحورتاسو حي هاي نيسا مالنتي وردن أي جير كهذا هاي نسا إنك استوى أي إذا لفت كده بقى جو إيس أي هوس هذاشو مالك ضد كا سكرت قبل ووسي درنت هاي وإن أي محن كلها أذو حقول أحسن إن إسك السحورتان واجرتي وهجاج دكتور أبشر عبد الله منصور ودكتور كاول جلا مجلد لندن أيها وبرامج كان ينوجو مرتيها دكتور أبشر أد يأد مكومة عنني وقت جاجا جزاكم الله خيرا هذه هذا يوم حسنتم